maanta waxa isbitaalka ka soo baxay xilliban barqad batoon wuxuuna ka hadlay dhibaatadii maalintii ka dhacday hoolka waxay isagu iyo ninkii kale isla markaan xilliban isku dagaalay bal hal mar muuqaalkaas uu sii dhahay gaal dambe dhigan doonaa bal naftiisa xaaladdiisa caafimaad buu ka warbixiyey qaab noocan oo u hadlay ila daawada dhowaan igu dhacday warkaygana aad u naawulayay inaan fariintan ugu sheego inaan caafimaad qabo inaan wanaagsanahay in xaaladeyda hadda aad u wanaagsan tahay wixii igu dhacayna aan ka soo dhayday xildhibaanku waqti xaaladku uu fiican yahay waxaa sidoo kale u mahadceliyey dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasoo joogtay intii micna isagu dee u naxray maadaama micnaha dagaal loo galay qaar ba waxay kommentiga u qoriyeen war barqado haddii aad dagaal gelayso xitaa okiyaalaha waa laguu jibin karaaye oo micnaha indhahaad ku beeli kartaa okiyaala iska siib dadka soomaaliyeed jacaylka ninka aqoami sida u qoriyeen waa xildhibaan isla markaana aad loo jecel yahay xitaa dadka reer Soomaaliyeedna wanaagsan aad bay arrintan xildhibaanka uga hadleen runtii waa ayna taageereen xildhibaankan in micnaha isagoo ku dhex jiro hoolka aqalka baarlamaanka mise golaha wakiilada uu micnaha dagaal ku galo waxaa micnaha sababta iska lahaa xildhibaanku la dagaalay xildhibaanka isaga waxyaaluu ka hadlayey barqad uu soo kacay maadaama uu ahaa nin afgaaban maadaama uu ahaa nin micnaha mas-uul ah ruuxu yurniyow sidaas maahan taleefon sawta yurniyow sidaa maahane hadalku wanaaji sida kale u dhig markuu sidaa u fiiriyey u arkay in barqad uu yahay wuxuu yidhi makii midgaanka haaba inaa makii laangaabka wax noocaas uu yidhahda xildhibaanku markuu dee isagaa la caayay waa la isracaayay dee waxaa loo dhaadhacaa la fiiba loo dhaadhacaa meelaan laga taabin karin qofka micnaha bil-aadamkaa laga taabtay caayadu nafteeday kala bedelan tahay mar waxaa jirta qofka duu ku caayay aadan micnaha fiirsan karin runtii adigu xitaa dagaal diyaar u ahayn markii meelaha qaar la taabto adiga dhan baa isbedelaysaa shucuurtaada baa isbedelaysaa xildhibaanku horta dagaalka noocaas ku galay qaab noocaas ahayd haddii noqot marka yaa qaldanna xildhibaanka kale ayaa qaldanaa oo sababto ah isagoo xildhibaana role model ah dad badan micnaha ay ku xiran yihiin siyaas ahaan looga daydo in hadalkaa u dhaho oo micnaha waxaa la yidhahda discrimination mise midatukorda uu qof xildhibaan kulaa dee markii la yidhahda degan ahaanna aada looga badan yahay xildhibaan isagu bis reer dhan kuma jiro in sidaa micnaha loo aflagaadiyo xildhibaanka micnaha sidaas sameeyey waxaa qurux badnaan lahayd haddii xukuumadda haatan joogtay isla markaana ka arimi somaliland haddii wax qabanayso daacadna ay jirto xildhibaanka isaga xirib micnaha lasoo saari lahaa micnaha cadaaladda xildhibaankaas maxkamadda la geeni lahaa oo haddii wax jiraan weyaan haddii micnaha dowladnimada si saxda u shaqaynayso laakiinse maxaad adeyboo micnaha xildhibaan ah xasaanad haysto la jecel yahay markuu gobolka oo dal tegay qaabkii loo soo dhibay aan la soconay baa isagoo safar ka yimaaday markuu micnaha garoonka ciyaal ka soo degay intii la qabtay oo wiil yaro 20 jiray askare ah intay qabteen madaxa inta cumamad dhexda jiray bacmadow ka geliyeen neefta intay ku dhejiyeen siday u feeriyeen intay dirdileen baa haddana waxaa la geeyey guri nin u leeyay ilaa haatan maxaa ayagu waxay ku xiran yahay guri ay nimo leeyihin buu ku xiran yahay xitaa meelaha dadka lagu xiraa micnaha kuma xirno ceebkeen miyaa jirtaa xildhibaan dhan oo maanta xabsi ku xiran wuxuu ku xiran aan la garanayn maxkamadna aan la keenin madaxweynihii iska kaamin garaysanaya meeluu iska korkorayaa maanta waxa arkaysana isagoo meel kasoo degaya kore intuu kore weliba degay laasanaa ama si micnaha uu ku dhaca xanuun maxaa la jiray lemaleemada ah waxaas maxaa weeye waa dulanka uu islamarkaana shacabkiis u geysanaya waa midibtikoorka islamarkaana la midibtikooriyo dadka soomaaliyeed ee islamarkaana deegaanada ku sugan ugu dambeyntii maxaa ayuubuu fiican yahay maxaa ayuu dartiis ninki la yidhaahdo naandhee barqad batuun uu fiican yahay alxamdulilah xitaa dee isagu micnaha dagaalkii maalinta u galay waxay micnaha galaafato oo isnafteeda jirdil loo geystay boqorkiisii boqorka beesha gooyey
انت جريس لو هو الرايبة منها للدليل محل ودري وحل ودري سلام انها برقة بطل مسيح اللي بان كذا سلام كنت ذكرتها ان انها اوقف لانتيرا او باش ساقصو جيدو حبرج لا انهم انها ثلاثة كتور سلام ذكرتها باب انها لو هو الرايب هاي نحاسا مقال بانك الضوي وحيت عدي مقال او بان سوى دمسترين يوتيوب كي انتها قرطو مساء قدها وسي كشو عاكسا سوى من انها بقر كهالي يكشي كينا عرنت ايضا والاركرتا عدال درد مركو سمالة رنتي قاد ديو صفي ديسا وحي علاها كليح مركو اللي وقد بكروح ويان ما انت سمالة مساء حكومة دا اسم المركة نحاطا كأرن ميسو وحالا مريا وقتي قبقبدا حي موسى سيدا عاكسا بوكا بلقنا سنيا وحورا وكا من الجرسانية وديقا ندى سمالا طبعاً أوريقيا إنو حدوني على الدورتو ما انتوات عالكتان بدحوين موسى بيها عبدي مركي حيث لو ديبي سمالا نوم إنها دي نوات كجرتو دادك إسلامار كانت دقل إولا لأيهين قبيل إوحا لأ أغانين با لو ديبي ما انتنا حالكي مريسو وعلا السعوطان اعتراف كي صدن سرائي صدن بورسن بنا سمالا إي رهدني سينة ما أنت حالكي منها مريس ولا سعطان منها هلا هذا دتك أطلق صاحبك أنا من المهلي دتك رئيس المهلان اسمه كان شو سيتاس كأعتقد جاوا دتك قارب الله عليه دتك موسو كده إنه نقلر ليه دتك المهلي عليه سمالان وحيه دت عن جاي الحيرنتي بنقول اللي هم مجرين لكن سمالان وحام عارضي حكومتها تنجوكتو ما أنا بعملها مقال عن صوت دبي ورنتي دي صوت اسكلت انا موقال كاس وحو عاد عاد فولحن ان كان لي عاد عاد سيدابا او واحد شباب انا نقول لك ديري لو عالي هدي مركا عدو فكر لا تعسينا لغلو هنا ستان انا من قوه انا ليدنا ديني قلت تعسي تذكر انا فكر نوع عسى امس انا كل اللي ما هذه لكن دتك عاقلك وح قربك ما لها الله يا سمي الله دي دتك وح لي هاي جالس بهاي ستان dalka maan doorashuu ay jawaab hadaarta in hormar gaartaan oo maanta baash meeshii taagan to arkaysan hadii aad doonaysaa in minaa nabadiina ay dibnigu soo laabato musharax madaxweynaha haatan ilaa dii ugu cad aad garanaysaan ninka xini qowna aad garanaysaan madaxweynaha musabbiix dacayda ka daasan beent da ka daasan hadda aan ku niimaad waaw muso waxa ku meen dhaha gobolada soo istaraagil aan baad dhiibto dhaha أو ده الاستيد ما أنت حكى سوالف سقطة حديثي سقطة موصلة تاني سومالا روك التجية قارن توبية كبيرة سا قارن كونفورت بنا صد الدرس أنا كأرسين بعد كبيرة سا ها تنا وحنا مسيرة إيه سمحتها أمني لي سوالف كجدة بكورس بنا جبهات جيران أو بوراك كذا كجيران أنت بنا وضع رتان بنا أوكي بنا وحكى سوالف سقطة بنا مش الكلام إذا ما ذي اسمه كان إيه سي جوجين وحاس أمريكا ما كان يسكت ضمنه وحاب منها الجد كل حيان إن أنا مدحين المصيب بحد بعطوه ينجز ولا سقطان إن أنا أسكت بدشان إسلام أمريكا أنا عاد كيزنتان مدحين من ذلك را كود هاي سؤال لنا مغلق أنا صاحب لك تاني كسود وجيني يا حدي تهاي مركو هذا وشناك صبغتي وعنا عصنا سل عادي بنا كسود بتاعنا قبل نقطة عام لكم الله نكون إسلام أمريكا ويحرم هذا الجد تاني عاد أيهو ما هسنتين